wacanoo wanaagsan daawadayaal meel walba o aad joogtaan kusoo dhawaada markale qayb kale oo ku saabsan wararkii ugu dambeeye saacadihii lasoo dhaafay qaybtan macluumaadyo badan ayaan ku falanqayn doonaa oo ay kamid yihiin maxaa ka jira in kooxda wagner ama wagner ay nidaam difaaceed halisa gacantaugelisay xibuawarudaqdhaaaa xibua ee soconaya diyaargarowga qudbada xasan nasrallah ujeedinayo maxay qudbadaasi ka badli doontaaguud ahaan gobolka waxaa kaloo aan eegi doonaa muuqaallo iyo sawiro laga yaabo inay kugu cusub yihiin oo kaa yaabin doona sidaa ay taangiyada israaeil ugu baabi-een gacanta xamaas layskala soo teg in gantaal lagu garaaco markaan hubkii loo yaqaana yaasiin inta gacanta lagu soo qaaday oo god looga soo baxay taangiyada isral iyo ciidankooda ayaa dusha qaybta dambe loo gelinaya kadibna taangiga uu qarxi doonaa aaaka eegi doonnaa hesiiska maxaabiis isdhaafsiga ee suuragalka in saacadaha soo socda xamaas iyo israaiil ay ku dhawaaqaan muuqaaladii ugu dambeeyey dhibaatada la gaarsiiyey ciidankii israail saacadihii lasoo dhaafay taangiyada laga gubay hadalada kasoo yeray dagaalyahanada xamaas iyo qodoba kale soo dhawaada mar kale ka mid noqon saaxiibadeenna aadbaad umahadsan tahay marw vertility sent xarunta daweynta xanuunada keena dhalmala-aanta casrigan fadlan booqo xaruntooda ama lixiir talefoonka shaashada kaaga muuqdo mahadsaneed haddii muuqaaladii ama barnaamijyadii hore aan kugula wadaagay in xamaas inta e ay dhul no ka soo baxaan taangiyada a israal ay ku burburiyaan gantaallada garbaha laga tuuro gaar ahaan noocayaasiin qloo yaqaano markan xamaas waxay soo bandhigeen muuqaal kale oo caalamka ka yaabiyey waa muuqaal ay kasoo muuqanayaan dagaalyahano xamaas ka tirsan oo inta god ay ka soo baxeen ay arkeen taangiyadii dagaale israel

muqaalkan ayaa lagu baahiy baraha bulshada waamuujinay dab xoogan oo ka kacay magaadalagu magacabo ryad samona magaalada waxay dhada wqooyiga isra waxaa la sheegay in gantaal halkaas ay kudhaceen xibullah iyo guuntada asaam lagu magacabo oo ka tirsan amas ayaa sheegtay masuuliyada duqaym asheegeen cawa ia ku garaaceen magaaada loo yaan ryad samona oo dhadawyiga isral laba gantaal ayaa lagu waramaya in nidaam difaaceedkaay ka baxsadeen oo halkaasa ku dhaceen sidoo kale xisbullah waxay soo bandhigeen mid kamida diyaaradahooda droniska oo burburinaysa sistamka isgaarsiinta ee yaalay dhinaca xuduuda oo lubnaan iyo isral ah wasiirka arrimaha dibadaee dowlada turkiga isagoo warbaahinta la hadlaya waxauu yii kuwa u ogolaaday in kitaabkeena qur-aanka krimka ah iyada oo xuriyo tolqool iyo waxyaabo kale lagu marmarsiyonayin la gubo ayaa maanta waxa ay difaacayaan kuwa xasuuqa iyo dhibaatada u geysanaya dadka shacabka ah wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda turkiga hakaan fidaan ayaa hadalkan jeediyey halkan waa gudaha dalka lubnaan waa goobta la doonayo in khudbada kadib maalinta beri ah uu hadal dheer uu ka jeediyo sheekh xasan nasrallah oo ah hogaamiyaha xizbullah waxaa soconaya wax walba oo loogu diyaargaroobayo halkan waxaa loogu talagalay kumanaan qof inay yimaadaan khudbadaasina waxay caddayn doontaa laba arin in dagaalka uu sii qarxo oo guud ahaan gobalka uu isla gubto iyo in xal kale la helo oo haddii xisbulla dagaal aysan ku dhawaaqin israil culays weyn ayaa ka hari doona oo dhinaca xuduuda lubnaan ah oo xooga waxay saari doonaan xamaas laakiin haddii isral halkaasi aa kale oo dagaal uu kaga furmo jawiga gobalka aad ayuu isu badeli doonaa

aynu eegno wargeyska wall street journal wargeyskan oo kasoo baxa dalka mareykanka waxa uu leeyahay wagner waxay u badantahay in nidaam difaacd dhanka hawada ah ay ku wareejisay ciidanka xisbulla wargeskan oo soo xiganaya saraakiil katirsan maraykanka ayaa shaaca ka qaadaya in maraykanka uu hayo xogo sirdoono kusaabsan in wagner oo ah koox si gaar ahaaneed u tababaran oo ruushka hoostagta laga yaabo in nidaam difaacedka dhinaca hawada ah ay gacanta ugeliyeen xibulla xibullna saacadaha soo socda waxaalaga baqaya dagaalka inay toosa ugu biiraan

waxaa saacado ka hor israiil ay baahisay macluumaadka ku saabsan in guutada lagu magacaabo imaam xusein oo ciidanka gaarka ee dowladda iran ka tirsan ay tageen gudaha lubnaan iyago oo caawinaya xisbullah sidaynu ognahay maraykanka maraakiib dagaal ayaa kaga sugan bariga mediterraneanka

raisul wasaarihii hore ee malesia mahatiir maxamed waxa uu shaac ka qaaday in israail ay doonayso inay baabiiso oo aydhulka dhigto dhammaanmuainntaaaaadalkan wuxuu jeediy kadib markii waraysi gaara uu siiyy tlefsnka jr oou kaga halay xauuqa ralintakuhayaandadkaidkaa wasaarada gaashaandhiga ee dowlada marykanka goordho warcad ayaa kasoo baxay waxaa lagu yii waxanu diirada saaraynaa in laga hortago dagaalkan inuu ku baaho guud ahaangobolka warsaxaafadeedka wasaaradda waxaa lagu yiri waxaynu heynaa warar sheegayaa in wagner ay noocyada kala duwan ee hubka ay ku taageerayaan xisbullah ciidankeenna qaaska ah iyo la taliyaasha ee ku sugan gudaha israa'iilna kama qayb qaadan doonaan howlgalka dhanka dhulka ah laakiin waxay doonayaan oo keliya in la soo daayo dadka maxaabiista ah waxaynu diiradda saari doonaa in qaybo kale oo ka mid ah waddamada bariga dhexe dagaalka uusan ku baahin waxaynu sidoo kale sii wadi doonnaa wada hadalka ku saabsan ahmiyadda ay leedahay in la dhowro dadka rayidka ah ee la dhibaateynayo waynu ognahay xootiyiintu waxay awoode u leeyihiin inay gantaalle ay ku garaacaan gudaha israal gantaaladoodana way gaari karayaan isral sidaas ayaa laguyii qoraalka ee mas-uulin ka tirsan wasaarada gaashaandhigga ee dowlada maraykanka ay la wadaageen warbaahinta waxaynu taageeraynaa in xabajoojin kumeelgaar oo biniaadanimo la gaaro sidoo kalena lasii daayo dadka maxaabiista ma taageerayno xabajoojin rasmi ah sababtoo ah waxay fursad siinaysaa dagaalyahanada xamaas inay dib isu soo hubeeyaan oo ay baabi'iyaan ama weeraraan israaiil israaiil waxay sheegtay in askarta ka geeriyootay ilaa iminka saddex boqol soddon iyo shanee kor u dhaafayso xamaasna waxay sheegeen in guuto dhan iyo gaadiidkoodii ay baabi'iyeen dhinac kale siday ku waramayso shabakada wararkai al-jaziire iyadoo soo xiganayso ilo ku dhowdhow xamaas waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda in heshiis laga gaaro isdhaafsiga maxaabiista labada dhinac ee xamaas iyo israa'iil iyadoo maxaabiist hordhaca la isdhaafsan doono heshiiskan waxaa lagu sheegay inay ka shaqaynayaan dowlada gobolka ku yaalla iyada oo loo malaynayo in heshiiskan ay ka shaqaynayso dowladda qatar oo waayihii damba labada dhinac u kala dabqaadiysay heshiiska qaybta hore ee hordhaca ah ee laga shaqaynayo wax uu ka bilaaban doonaa in xamaas ay sii deyn doonto dhammaan maxaabiista caruurta iyo haweenka ah iyo ajaanibta ay haystaan taasi badelkeedana israiil waxay sii dayn doontaa maxaabiista haweenka iyo caruurta reer falastiin oo gacanta ay ku hayaan ama ku jira xabsiyada israa'iil heshiiska waxaa kaleoo qayb ka ah sida la sheegay in kaalmo bini-aadanimo oo loga baahayaha marinka khazal la geeyo lana fasixi doono israaiilna ay oggolaan doonto in kaalmadaasi gudaha marinka khazal la geeyo inkastoo ay kasoo horjeedaan gebi ahaanba wax shidaalah in khazal la geeyo waxyaabaha labada dhinac isku mari waayeen oo markii dambena laga heshiiyey waxaa ka mid ah in magaalada loo ogolaado in la soo geliyo shidaal israaiil arrintaasi waa ay diidaneed xamaasna way ku adkaysatay iyado oo markii dambe la isku raacay in cisbitaallada khasre loo ogolaado inay helaan shidaal ku filan oo howshooda si caadiy ugu sii wadan karaan si arintan ama heshiiskan uu mirodhal uu noqdona israiil waxay codsatay in lala wadaago dhammaan macluumaadka ku saabsan maxaabiista ay gacanta ku hayaan xamaas xamaasna <Sit ja> dhankeeda waxay dalbatay in xabada la joojiyo ugu yaraan hal todobaad si ay u diyaariyaan dhammaan macluumaadka looga baahan yah maxaabiista a gacanta ay ku hayaan kadibna ay bilaabato hawsha isdhaafsiga maxaabiista dhowr maalmood ka hor ayaa mas-uul uhadlay xamaas wuxuu sheegay inay diyaara u yihiin in maxaabiista labada dhinac la isdhaafsado haddii arintaasi dhinac isral ay suuragalka noqonayso markaasina xamaas waxay dalbatay in dhammaan maxaabiista reer falastiin ee gacanta israil ku jira أصدر الشيء جي كوب دلن دونان لبابا قولي أفرطن محابيسه وحماس قعنته كهيان حماس وح كذل بته قذ الفلسطين أقبل صدينا على محابسته إنه دياري أدمان معلومات كله بهي سل الله هلا وإسرائيل لجدل بنكرا يني سيديس. sidoo kale ra-iisul wasaare netanyahu wuxuu u sheegay golihiisa wasiirada inuu ka dalbaday inay soo diyaariyaan qorshe suuragal ka dhigin karaya in israail ay sii dayso dhammaan maxaabiista ay gacanta ku hayaan taasi bedelkeedana xamaas ay soo dayn doonto maxaabiista u xiran oo ilaa io iminka haddii muddo toddobaad ah weerar kasta lagu qaaday laga soo furan waayo xitaa mid ka mid ah maaad ku kordhin lahaydqeybtoosaragtidaadakureebwaad mahadsantahay ma doonaysaa barashada qur'aanka kariimka axaadiista fiqiga siirada iyo caqiidada adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo sidoo kale caruurtaada ku sugan dibadda ma la doonaysaa barashada diinta islaamka ka mid noqo ardada fasallada cusub ee madarasada alnaafic madarasadu waxay ku taallaa nairobi kenya ama kala xiriir telefonada shaashadda kaaga muuqdo mahadsanied